magacayga waxaa weeyey Osmaan Ibraahim Cabdi oo ku magac dheer Osmaan Baroor. Meeshan maanta waxaan iskugu imaanay inaan u dabaaldegno taariikh 20 bisha 10-aad sanadka 2019 aan u dabaaldegno. Waxaan ka hadlay arrimaha nabadgelyada, arrimaha horumarka, arrimaha qaxootiga, wax allaale wixii faa'iide ah oo idilba waan ka hadalnay. Waxaan arkaa aniga oo ku hadlahay codka sub-countiga aan ku baaqahayaa imtixaanka iskuulka ee soo socdo, ilaahay waxsan naga waafajiyo. Waa inaanan la xadin istixaamka, imtixaamka waa inaan la xadin, arrintaa magaxumay keeni, dhibaatay keeni. Waxaa kale oon rabaa inaan ka hadlo arrimaha nabadgelyada, waa in la ilaaliyo. Maalin dhaweyto waxyaalihii ka dhacay magaalada Libooyo waa laga hadlay, aniga dadkii ka hadlay baan ku jiray. Dadka Libooyo waa dad geesiyaal leh, waa dadkii qaxootiga uu ka soo dhacay, waa dadka Soomaaliya jiiraanka leh, waa dadka Al-Shabaab maalin walba ay ka soo dhacaan, waa dadka annaga noo ah, dadka noo ah, maxaan ku dhahaa sarsarka noo ah la'aantoodna aan wax yarkoon Allah ka dhigay aanan joogi karin. Iimaanna waan ku qabnaa insha allaahu. Muddo yar 24 shirka baarlamaanka ka dambe na waan tegi doonaa, annagii iyagana nabadgelyadan ka hadli doonaa. Waxaan kale oo aan u sheegi nimanka la yidhaaha Al-Shabaab inaan annaga ka adkaanayno oo ayna naga adkaanaynin. Maxaan naga adkaanaynin? Tuga weeye, waa khatiri, waa dilaa, waa dhiigyacab. Magaca Islaamkana way isticmaalaan, diinna ma haystaan. Annaga diin baan haysanaa, magaca Islaamka ma isticmaalaan, Islaam baan nahay. Dhulkana annagaa iska leh, tuugna maalin iyo labo mu ku xadi karaa. Waxaa kale oon rabaa in aan u celiyo inaan koondheem gareeyo ama cambaareeyo dilkii maalin dhaweyto ka dhacay divishinka Libooya oo 11-ka wiilal wiilasha militariga ciidamada jeshiyuuga oo reer Kenyaanka ah oo waddanka daafaca hayeen tuugadaas ay dileen. Yaan koondheem ama cambaarayn ka jeedini. Waxaan Ilaahay uga baryay samar iyo iimaan inuu ka siiyo dadkii eheladooda ahaa. Waxaan u mahad celini dadka reer Libooyo sida ay u garab istaagaan mar walba dowladda ama nabadda ay uga shaqeeyaan, ayagana isku mid yihiin. Waxaad ogaataan abaalgudkiina reer Libooyo waxaa weeyey haddii sanadkan aakhirkiisa ilaa saacadan nabadgelyada sida aan uga shaqeyno, magaalada Libooyo inay district noqon doonto oo iyada gaar ay isugu filan doonto. Waad mahadsan tihiin, waana idin garab taagannahay, idinkana sarsar noo ah. Haddayna Libooyo ahayna meeshan lama fadhiyeen sida xaqiiqada ah, ayagaa ciidamo noo ah. Haa, baaq aan u dirahayo, waxaan u dirahayaa dhadhaab sub-county oo dhan yaan u dirahayaa, laakiin gaar ahaan Libooyo waxaan u soo qaadani dhibaatadii ku dhacday maalin dhaweyto iyo inay yihiin dhagaxii la soo tuuro oo shaydaamiinta soo tuuraan dadka uu ku dhaco. Marka dadkaas waxay mudan yihiin in aan ma aragtay u hambalyeyno, inaan niyadooda soo dhisno. Hadallaha rumaska ee beenta meelaha laga sheegayo oo duqeydba waxaa sheegaan leeyahayna waxba kama jiro. Libooyo waa meeshii aan annaga ku dhalanay, waa magaaladanadi, waan garab taagannahay. Waxaan rabnaa inaan nabadda ka wada shaqeyno annaga iyo dowladda oo wada jirno. Dowladda indhaheeda annaga weeyey, waa inaan dowladda la shaqeyno. Dowladdana raboodkii uu keenay shicibiga waa inay tallaabo ka qaado. Billaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.